وزير كوره وزارة الدبية سومالي لان باش علي جامع ورباهين تاكولاها اللي هو يقو كتاقي هاي مقالة هر كيسا اي امركي وقوره يسايكا اللي سبب تاكينتين حلقة لقا قادو حلقة قادو استيلارهم وزارة الدقودة هيدا كرنعاي او بربرا كتر سنتهاي او حلقة نو كتر سنتهاي او سيابة هنبادين تلو سمين ايو حاسو لاني كلو قل هيد بانو مالين ايا وحوي حوق بانو قشقين اي ديوان قلين تايدو عقب هذا بادن ولي بدي وحاجة لدد فرب بادن او دانا قارة كالا انا نانوش ديوان قلين وحاجة لدد كراس حيستا اي بيالا حاسو لهاي انت انا قيري تنين دول شدا دد فرب بادن او حالكم فتوق تلي او بيش ايدا كتر سن وان شعلين باو حيقو قبن واينين لقبتانا وي تلان عقب هذا آدي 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 حوق بادن ايا ايغالا كرمي وحان كتلا قلي dagaal in meelo badan iga yimaado xamar iga yimaado garow iga yimaado dad badan oo dana gaar kale iga yimaado baasha cali jaamac hadalkiisa uu sii watay waxaan u sheegay intii uu xilka hayay in madaxweynaha Soomaaliland laga qariyay waa sida uu hadalka u dhigay nasiib darro madaxweynaha jaamac Soomaaliland afar bilood madaxweynaha marna gaar uma arag laakiin hadda waa lagu maqan yahay madaxweynaha inaan is aragno madax badan baa ku maqan wasiirka arrimaha gudaha فيرسون اوف ماي ستوري لما دغيسن ان لكن ان وحان اسكو داي دونين ان مدحوينها iyo madaxda kale aan ka arko arinka ان warka aan imi sheegayaan warkay kuma dhama war badan baan sheegi doonaa laakiin talaad maanta qodqodaysan inaan ku sii degdego ma doonayo beeshaydii dadkayga waxaan u sheegayaa inayna Soomaaliland kala tagayn heshiiskiina laga qoosan heshiiskiina lagu hawl jiro inuu ان inu mira dalo Soomaaliland la dhumaa ilaashanayso idinkuna dhinacina ka ilaashada heshiiskaas heshiis taariikhi ah wixii ka dhimanna waxaan rajaynayaa in uu golayaasha qaranka xisbiyada qaranka golaha wasiirada madaxweynaha wax xil wadaayaa shacabiga salaadiinta dhinac walba inaynu wada hirgelino wixii shalay laatan ka sanan la waayay aan dib aanay u noqon taa dadko dhamaan ku beerinaya dadkayga waxaan leeyahay wasaaradda biyaan ka tagay xilkaan ay kama tagin weligeeba madax dadkaygan xil u hayay amaan marka mansab ku fadhiyaan ku safadeen si kastaba ha ahaatee baasha cali jaamac wasiirkii hore ee biyaha Soomaaliland oo dhowaan madaxweyne Siiraan iyo xilka ka qaaday waxaa si weyn u tabi doona gobollada bariga Soomaaliland oo wasiirkaasi wax weyn ka qabtay Patrick Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa